kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo wararkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Qeyre oo loo haysto askarta lagu weysan yahay Eritrea iyo arrintan oo waji cusub yeelatay ra-iisul wasaare Roble oo soo farageliyey arrinta ciidamada lagu weysan yahay Eritrea taliyaal su'aalo laga weydiiyey iyo Villa Soomaaliya oo jawaab bixinaysa xogta ciidamada niisa oo galay xarunta guddiga difaaca baarlamaanka faylal muhiim ah oo ay kala baxeen ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo soo saaray shaqada guddigii doorashada ee uu magacaabay iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi oo halis ugu jira inuu xilkiisa waayo qorshe ay dejiyeen Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas aan ku faafayn doona barnaamijkeena insha Allah waa subax khamiisa 10-ka bisha 6-aad ee Juun sanadka 2022-ka barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaan badhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiinna taasna la faantaan ee fadlan la faafiya wararkan u gaarsiiya saaxiibadiinna adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyeyaashan ayaa madaxweyne Farmaajo eeda kala duwan u jeediyey waxaana ay si gaar ah madaxweyne Farmaajo ugu weerareen arrimaha la xiriira askarta Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaado waddanka Eritrea la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya ka dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha ka hadliyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee xilalka ka soo qabatay dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne Farmaajo in ay iibsadeen sidoo hadalka u dhigay askartii Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaado waddanka Eritrea isagoo sheegay in xogta iyo macluumaadka askartaas la xiriirta la qarinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in arrintaasi looga fadhiyo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre in ay caddeeyaan dhinaca kale Xasan Cali Qeyre ayaa loo haystaa askarta lagu weysan yahay Eritrea iyadoo arrintan ay waji cusub yeelatay meyarkii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay ayaa wuxuu kaga hadlay arrinta askarta Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka lagu qaaday waxaana uu sheegay in arrintaas loo baahan yahay in madax badan su'aal laga weydiiyo sida uu isagu hadalka u dhigay meyarkii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri mas-uuliyiinta ka hadlay dhalinyarada Eritrea tababarka lagu qaaday oo aan rag iyo ruux toona lahaynin waxaan oran lahaa baaritaan bulshada u furan public inquiry dhexdiina ka sameeya maadaama uu midiga musharaxiinta xubin idinkala yahay ra-iisul wasaarihii hore oo xog ka bixin kara amuurtan hoggaanna u ahaa hay-addii fulinta ee xilligaas oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa sidoo kale mar kale ayaan ku celinayaa buu yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya laga sugo in ay ummadda u run hadasho haddii ciidan tababar u baxay loo adeegsaday dano ka baxsan midda qaranka ee loo diyaarinayay sidaas ayuu soo qoray Thaabit Cabdi Maxamed meyarkii hore ee Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayay arrintu hadda ku furartaa iyada oo wajiga ay yeelanayso sheekadan ay tahay in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre uu xog badan ka hayo sida dhalinyaradaas iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya u qortay iyadoo la rabo in arrinkaas uu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre faahfaahin ka bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan sida ay dad badani qabaan dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waramayaa inuu soo farageliyey arrinta ciidamada ee lagu weysan yahay waddanka Eritrea waxaana la sheegayaa in su'aalo la weydiinayo saraakiil Villa Soomaaliya ayaa iyaduna jawaab ka bixinaysa arrinkaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu durbadiiba faray madaxda ka tirsan xafiiskiisa in baaritaan degdeg ah arrintan lagu sameeyo waxaa la isugu yeeray saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan kuwaas oo su'aalo lagu weydiiyey kiiska la xiriira arrinta dhalinyarada lagu la'ayay Eritrea weli jawaab rasmi ah lagama soo saarin baaritaanka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu wado laakiin talabadan ayaa dad badan waxa ay tusinaysaa sida ra-iisul wasaaruhu ugu dadaalayo
in xog badan laga helo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la la'san yahay. Waalidiin fara badan oo cabanaya ayaa warbaahinta ka hadlayay bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegaya in dhallinyaro ay ka maqan tahay oo horey lagu sheegay in dalalka Qatar iyo Eritrea tababar lagu qaaday. Da'da kale ee Villa Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay dhankeeda qorsheynaysaa in ay aad iska leexiso arrintana dusha ay u saarto Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Qeyre. Wararku waxay sheegeen in madaxda warbaahinta ee Villa Soomaaliya laga yaabo inay hadlaan iyagu oo sheegi doona in xogta ciidamadaas iyo qaabka loo qaadayba ee hay-adda fulinta dowladda Soomaaliya ee shaqo ku lahayd xilligaasna uu joogay Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo iminka ah musharax ka tirsan midowga musharaxiinta Soomaaliya. Waa hagaag wararka salka ku haya kiiskan ayaynu weli daba soconnay. Ilo xogaal ah ayaa warqaa TV u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay u dhaceen xafiiska guddiga difaaca golaha shacabka Soomaaliya oo ay markaasi ka socotay baaris la xiriirta dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee loo qaaday waddanka Eritrea. Ilo wariyo ayaa waxa ay sheegayaan kuwaas oo magacyadooda iyo codadkooda diiday in aan soo bandhigno in ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Abdulla Muudey ay galeen xafiiska dhowr maalmood ka hor, ayna qaateen qalab u badan kombyuutarro iyo cajalado ay xog badani ku jirtay. Xubnaha aan la hadalnay ayaa intaasi ku daray in xogta la qaaday ay ka mid tahay baaritaan la xiriira askarta ay dowladdu geysay waddanka Eritrea ee kiiskiisa la isku haysto. Ma cadda sababta loo beegsaday xafiiska guddiga, hase yeeshee waxaa sida muuqata uu markaasi ay u badan tahay mid looga hortagayo baaritaan la xiriira askartaas oo in si madax bannaan loo sameeyo ama baarlamaankuba uu sameeyo. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa xilli qaramada midoobay ay si shaac ah u sheegtay in askar Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday waddanka Eritrea loo adeegsaday dagaalada ka soconaya waddankaasi Ethiopia, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Arrintaas ayaa la sheegay in ay fadeexa iyo wajigabax ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kalena, xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay soo bandhigtay waajibaadka laga rabo guddiga farsamada ee habeen hore uu magacaabay Ra'iisul Wasaarehu. Guddigan oo khubaro u badan ayaa waxay kala shaqeyn doonaa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegayaa in waajibaadkooda ugu badan ay noqon doonto ka shaqeynta doorashooyinka. Waxaa la sheegay kow shaqadooda hore inay noqon doonto qodobadii heshiiska lagu soo saaray 7-kii May sidii loo fuli lahaa, xiriirinta dhammaan hay-adaha ku shaqeeya arrimaha doorashooyinka inay ka shaqeeyaan, in taageero farsamo uu siiyo guddiyada doorashooyinka, xiriirinta xafiiska Ra'iisul Wasaaraha golaha wadatashiga qaranka iyo beesha caalamka. Arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay guddigan qaban doonaan. Guddigan ayaa waxaa ka soo muuqday dad saaxiib dhowlo ah madaxweyne Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo lagu tilmaamay in Ra'iisul Wasaaruhu uu doonayo in howlaha doorashooyinka ay aad ula fududeeyaan. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay bilaabato iyada oo diyaargarow ku aadan doorashada laga dareemayo dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya. Halkaas aad nagala socotaan waa Janaalka Warqaa TV. Meel kasta oo joogtaan waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan ku gudi jirnaa. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo Soomaaliland, haddii aynu fiirino, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kursigiisu halis uu ku jiraa iyada oo mucaaradku ay heshiiyeen xisbiyada u cidiyo wadani oo guulo waaweyn ka soo horreeyay doorashooyinka isku sidkana ee dhowaan ka dhacay. Soomaaliland ayaa la sheegayaa inay u dejinayaan qorshe halis ku ah kursigiisa ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in isaga laftigiisu uu wado ololo ballaaran oo xagga siyaasadda ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago qorshaha ay maleegayaan Cirra iyo sidoo kale Faisal Cali Waraabe. Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirra ayaa samaystay isbahaysi siyaasadeed oo labada xisbi ay ku doonayaan inay baarlamaanka aqlabiyad kula wareegaan, sidoo kalena ay meeyarada magaalooyinka gaar ahaan magaalada Hargeysa ay iyagu ku qaataan. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale hordhac u noqon doontaa ololaha doorashada soo socota, maadaama Muuse Biixi ay sanado kooban uga harsan tahay xilkiisa si ay kursiga uga qaadaan. Laakiin Muuse ayaa la sheegay inuu horeba durbaba bilaabay olole xoog leh oo xagga golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ku aadan. Waxaana la filayaa in xisbiga kulmiye laftigiisa uu qorshe weyn qabto. Mucaaradka Wadani iyo Ucud ayaa la sheegayaa in ay olole xoog leh haatan wadaan.
intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Tan iyo kulantida dambe, saaxiibyaal, nabadgelyo.